شمال دي ما هيش كورن تذا كل هذيك مرة بقبرنا نحب لها أمني سأني ما همسني أنا أقول كذا ما هالصوي أنا هذيك كم أمني صح وحنا كم أمني محتاجون جيجين وانت أضاع صوب واحد وحول بينا سميس هذيك أي صوب السلام عليكم بلو صعب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب أمسخ ديكارت جنرال كل كابتنكا وأتقنان وأنا يعني best friend best brother iyo qof yani macnaha waxaan naga dhaxeeyay bis aniga asaga mar iga walaahi waa aragtay generalkiisa captain bar official waa generalka Soomaalida ku kacsan ku jira yani 700,000 oo subscribe haddii ku sii dhow yahay hambalyan leh saaxiibkay ee hormarka uu sameeyay aniga oo ka mid ah team captain bar ee ama captain bar family sidoo kale ee Absaq Jikarta waa general cusub oo soo baxay ee kaptanka dadku wuxuu ku jiraa marti janalka taageeraya inuu kor u soo kaco waan dareemi kartaan wixii markaasii wanaaga ama wixii marti markaasii horumar ah cid yani diisa ma lahan ee aad baan ugu faraxsanahay qof yani ee janalada janalkiisa iyo janalkay oo waan ugu wada SM SM soo dadan dana marti waa qof yani aan saaxiib khaas ah siinahay laakiin kaptanka aadan la cala meelaha aadan tagno ma kala hareyna sax sax waa sax ma kala hareyna ma kala hareynaa tiktok kala goosanayna ha ee kaptan bara een asxaabteeda caawo een barnaamijyada kale iyo hawlahaada kale maalmo kale tamaartayaan in general ka fursad u siinayna inaad u shaqtaysid adiga laakin caawo waxaan rabaa taxanihi een Rocky Khosla iyo Father India safiican ina mar ku turno ina mar aad maartay isu aad ku turto safiican iyo musulkan muxuu ahaay een jacaylkaada nagu weyn aad u hadasho yani Rutrash Abis safiican saddexdaas aan soo qaadanay inaad googosida adiga een maxaa ku een ku ku la yar ka badnaa musulki Habi iyo Rocky oo Father Indy aday Rocky markaas qabtaan aniga waan matalay adina matalaysa bi lady marka ee bilow waxa aad ii bilowdo waan fahmaa dialogue-isa kala aniga Rocky aniga runta ayaan ku sheegayaa en mar walba waxa jacaysha adiga maskaxdaada waxa ka magtid inaad sameysid aniga waxyaabaha asmeenaysa Rocky ima anfacay inta arintaas ku jirtid ee dhibaatooyada awadin aniga ima soo gashid Father India adiga Rocky ma baahmaysanid bal indhi gacan ku dhiglaad malaysa mar walba laakiin Father India wuxuu ogaataa Rocky qof isku filan go'aankiisa ma isbedelayo aniga mar walba go'aankayga meshid ayuu joogay ma isbedelayo Father India adiga waxa ka dartay xushmad ima haysid ka waran tada kale adiga mar walba gabadha nahay bil lahaa aaminaysa aniga ma aaminsanid anoo wiil kale ma han sabay aniga adiga kuma aaminay sax waxaan kugu aaminay maxaa cunugayga inoo inta adaa sabab u ahayd wax walba inaad sameysid adiga ayaa sabab u ah aniga lagama yaab inaan ku aamino waan ku shay gurgan iga bax waan kaga baxayaa gurgan guriga inaan kaaga baxay ayagu balan waayo jantuu waa walaalkay aniga baan jecelahay jantuu inuu dhintaan ay kama dambeynin cunugtaas xuntay habil leh ayaa ka dambeysay laakiin waxa ay ugu balan jantuu inaan u aaro walaalkayga hatta laga ma yaabo tacsiis inaa imaad waa chama cheza waa qasla walaal billah waa saaxiibkay qaali ah rag adag aan loo dhiibaani asaga Father Indy aad u salaameeyna taxani farxad iyo qalbiga een iso jail qofta wadada magay maray taa ku qabsanaysa aaway en horta adduunka la u jeed warka labada isgalay sax qoftan waa la qabaa laakiin saas ay tahayna aniga qalbigayga mar buuxay dhaha qoftan ka agdhawo sax laakiin ma aqaan nasiibkayga meesha ku dambeyn doona walaashay difona mar buu aniga way jecelshahay garab inay siisa jecelshahay difo qofa iloobaya taa ma aha waa walaal igu weyn sax waa ka iso la saaso aad iyo aad iso waan in aan qalbi degan oo xogaa dhanka jecelka waxa hosta mar admiiran iyo rayaan ayuu meel xayba hata mid kale oo aad u hadlays odayga oo hadlaysa dhaysi waana jacayl erey jacayl ku hadlays romantiga dramahaas inkastoo hada tiktok imaraas uu ka buuxo oo la adeegsado een waxaan ka rabaa taxanihi een kan hada jacaylkaada nagu weyn markii macnaha ku dhahay aniga waxaan u baahanahay 10 million iyo fraj billi ana waxaas iyo fraj billi aan hadlay waxaan ku dhahay een odayay ana waxaan u baahanahay 10 million inay siisid adiga oo gurigan aad u qurux badan yahay 10 million intan ku qeyso heli kara adiga maxay dhahay waxaan soo taayay dhahay waradigii atay aad ku sabilada ha markaan suku markaan soo galay adiga yaa noo ahayd horta een aniga waxaan ahay yufraj billah tan kale aniga lacag ayaan kaaga baahnay waayo kiis ayaan ka hayaa wiilkaadana aad ayuu u dhib badan yahay gabdha far badan ayuu fowdeeyay markii kiiska sidoo uga badbaaday lacag 10 million oo inaad soo maraysa 10 million 10 million ma idahde 10 million waa jaba jaza 10 million maskaxda ma dab karabtaa 10 million maxaan ku bixinaa war buu xaratay sameey aniga abukaatiyal adiga ka khaalisan ayaan aqaanaa laga ma yaabo lacagtaas sheegaysa aniga inaan ku siiyo ilaaw ma ku siiso fican iso fiiri oo ku jida laakiin ana hay botain ya hay botain aqtu shay saa
قوي بارود والله انت اي سارد والله انت ما شافتها انت دير ما ليه تحت المجر الله تحت المجر هذا هذا المجر وعاجل تعال له اي مستل كن كرتونك اي مرينا انا وها عد ذكي كنا ما هو وي هلا زو ذكي كيو هلا كحيو حتى حتى سو قبطه ما كان دحيو او دق ذكيك هذا وحاجل انه انا ثينكم سينجم سينجم لا صح وسينجم سينجم ما يحسوسين سينجم واقول انت والله اذا قال برعين يرد اذا قال برعين واكي او ارانا ما قال ما بنانك جرا وهو يا اخي في اول ديخ اور وسوق بني عندك اسك انت ديخ اور وسوق بني عندك ديخ يا لك سعر مرك واحد انا ها خذ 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 كده والله خذ لي اسحبت انه كابتن كابتن بار معناها ما هن قف او ليمد لما اهن او دي كان مانت وحن او ودا يعني بروفيشنال واي وحاجلو تحنيال امريكان وكسو مقدي تحنيال هندي تحنيال يعني تلغوه ايفريثين كوميديان او يهي انترتينمنت او يهي وا شخص تالنت له ان ما دام هذا تالنت اللي سمدها مغالده تالنت يلا ديكت تغل ودا عوقك مركي الارض تالنت ولا سبب مركي كل اصحاب قف ادربتين كوميدي نو سو قروا اركي من ديني بابجي يو افرح ولا سوصدي قف البوم أرتي أفلان دتك ترجمة دون وأدرك دونتين صالح دهير أركيسين يعقوب أركيسين سعقوه هو وأركتين حدا وأرك دونتين الدنيا. إبرتني يعني لو سعيد يعني وحن ديارنا هاي وحن ديارنا هاي إن ما أرك أن قرأ قانه وحن كانوا نشيجنا مهدناني ميديا. حلو يا حسنا هلا بوقده. وقف تلد في عن وهذا هو كاميرمان فراح كحرن وصاحبنا وقالية. اي وحول باو باهنتين انا وانا لسه حرير كرتين ان شاء الله هدو الى رالي كديغو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.